sida huboo kasoo shiraacday dalkastaga imaaraadka carabta oo xilli hameyna soo gaaray magaalada kismaayo xilli madaxweyne axmed madoobe dagaalkii shabaab uu ku badashay sidii gacanta ugudhigi lahaa gobolka gado dolada imaaraadka carabta ayaa la xaqiijiyey in ugu yaraan laba doonyood oo siday rasaas iyo sidoo kale saanad ciidan ay soo gaarsiisay magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose waxaa la xaqiijiyeen doonyahan ay sideen qoryaha danadooriga u dhaca o kamid yahay qoriga loo yaqaan akfotsefank iyosidoo kale bkm r b j iyo sidoo kale bastooladaha iyadoo weliba la xaqiijiyay in ay si qarsoodiha usoo gaareen dekedda magaalada kismaayo xilli hameyna isla markaana dekedda qeybteeda maraakiibta ayna si rasmi usoo gaarin balse meel dhinac ah oo geesa oo ciidan ay tageen ay kala degeen isla markaana ay gacan ka geysteen dejinta hubkaasi ciidamada dalka kenya madaxweyne axmed nadoobe ayaa la xaqiijiyay in hubkaasi si toosa u gaaray isagoo weliba soo maray gacanta saraakiisha ciidamada kenya ee kusugan dekeda iyo garoonka diyaaradaha kuwaasoo la sheegay in ay u daabuleen dhinaca madaxtooyada ila ku sugan magaalada kismaayiil ayaa sheegay in hobkan uu yahay mid si toosa ugu socda madaxweyne axmed maxamed islam axmed nadoobe isla markaana u muuqda inuu yahay mid lagu xoojinayo dhaqdhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale haysashada awoodda siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan deganada jubbaland gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka gado ayaa sheegay in hobkaasi uu yahay mid carqaladeynaya nabadda ayy sidoo kale degenaashaha ka jira gobolka gado waxay sheegeen sidoo kale in hobkan uu yahay midsi qarsoodiha kusoo gaaraya xukuumadda kismaayo iyadoo waliba aynan jirinin ciddi si rasmiyo ula og waxa soo gaaray iyo nuucyada uu ka kooban yahay hobkaasi waxay sidoo kale sheegeen in madaxweyne axmed nedoobe uu ka dowrbiday dagaalkii ula geli lahaa shabaab inuu u wiiciyey dhinaca maamulka gobolka gadooyo sidii tigeedada ugu siibi lahaa isla markaana gobolkaas ugu soo dari lahaa maamulkiisa taas oo xeelad iyo xoogba la sheegay in markan uu ku bixinayo madaxweyne axmed tani waxay ku soo aaddee wakhti ay sidoo kale xaaladdu sii cakir mayso marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka gedo iyadoo weliba xogag hubaysan oo kala duwan ay doonayaan in ay la wareegaan deegaano horlo ka tirsan gobolka maadaama dagaalka ka socda koonfurta iyo bartamaha soomaaliya meelo badan ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ay ku jabiyeen kooxaha ay dagaalka kula jireen kuwaasuo u ruqaansanaya meel kastooo y fursad ka heli karaan ama ay ku noolaan karaan waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka gedo ay sheegeen in hubka soo gaaray kismaayo ee addoonyuhu ay soo qariyeen islamarkaana sida hoose loo geliyey magaalada uu yahay mid khatartiisa wata